ganacsato badan oo adduunkaaba ka soo qayb qaatay dad wadaadaaba joogay siyaasiin dowladda ingiriiska oo sirreeya ay ka mid yihiin ingiriiska joogay afhayeenka baarlamaanka ingiriiska joogay ganacsato kale oo wadamada afrika iyo kuwa la isku yidhaahdo boqor commonwealth of ingiriiska oo aan filayeen ay tahay dhulkii boqortooyada ingiriisku ay maamuli jirtay ayaa ka soo qayb qaatay maamulaha shirkadda dahabshiil group cabdirashiid dahabshiil ayaa ka qayb galay dabaaldeg ka dhacay dalka ingiriiska oo loogu dabaaldegay boqoradda dalkaas cabdirashiid dahabshiil iyo ganacsato kale ayaa ka qayb galay dabaaldegaasi maamulaha dahabshiil group ayaa sheegay in dalka abaaro baahsan ay ka jirto loona baahan yahay in dadka loo gargaaro maamulaha ayaa ballanqaaday in howlaha gurmadka ah ee dalka ka socda ay shirkadda dahabshiil ka qayb qaadan doonto sidoo kalena ay bilaabi doonaan howlaha tabarucada abaaro xun baa dhul badan oo soomaaliya ka jiro nasiib darro ah ilaahay inuu ugu barayno in roobkii noo sii ballaadhiyo waxaa kaloo runtii shirkadaha gaarka loo leeyahay ama dahabshiil ay ka mid yihiin qayb weyn ka qaataan arrimaha sabafalka ama ha noqoto abaarahaas oon dayiq badan ka bixinay ama ha noqoto lacagta dibadda laga dirayo oo aan qiimo aada u gaara aan ugu diro ama wixii abaaraha qabanaya laga dhigo bilaash laga dhigo arrimahaas runtii boqoradu aad ba qayb weyn uga qaadatay dowladdeedu dowladdeeda dee waad ogtahay lacag dhowr iyo labaatan milyan baa dowladda ingiriisku ku dhawaaqday dhowaan inay abaaraha ka jira geeska afrika ay kaga qayb qaadato waana rajaynaynaa in abaartaas iyo qayb weyn dowladda ka sii qaadato dadka qurbaha jooga ay nagala qayb ayna daawanayaana waxay qaban karayaan dadka oo ay qabtaan dahabshiil oo ah shirkad weyn oo guud ahaan caalamka si weyn loogu yaqaano howlo muhiim ahna bulshada u qabato ayaa sidoo kale waxaa garab socda shirkadda isgaarsiinta somtel oo bulshada ka haqabtirta dhinaca ku hadalka iyo internetka ka qaybgalkan maamulaha shirkadda dahabshiil cabdirashiid dahabshiil uu ka qayb galay dabaaldega boqoradda ingiriiska waxa ay sharaf u tahay guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo ganacsatada intaba xasan cabdi goobjoog muqdisho bishaaro macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega esim si aad u furato adeega esim haddii aad isticmaalayso samsung ugu horayntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro ad mobile plan ku iskaan garee qr code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta somtel dambayntii konfirm garee hambalyo waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega esim ee shirkadda isgaarsiinta somtel si aad u furato adeega esim haddii aad isticmaalayso iphone ugu horayntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro selyor sidoo kale dooro ad selyor plan ku aadi qr code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta somtel ugu dambayntii konfirm garee hambalyo waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega esim fiiro gaara ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega esim.